والله وايون وإتشحشحان marka waa ijexjeexan oo fahmi waay ma ogtaa marka sheekadu uu sii waday indhaha taagay arko wuxuu yiri sheekadu waxa waaye waayahana ijexjeexay waa soo noqday buu yiri xoogaa ka yacyacayguna waa batay sidii ka yacyacayga iyo waayi ijexjeexana cidii cabsatay waxa isdheen ninkan timaha amudeystaa ama ninkan timaha deystaa marka tooyal ay dhagax dhiga عاشق la diiriye waxaad kamid ahayd gudiga fulinta ee akademiyada afka Soomaaliga marka magaceeda la soo gaabiyo loo yaqaan aga akademiyadaas maxay qabataa maamulka akademiyada waxa ku horeeyay waxa jira dalal la isku yiraahdo dalalka dadkooda Soomaaliga ku hadlo waxa kamid ah Soomaaliya 100% looga hadlo waxa jira Djibouti oo luqadoodu tahay Faransiis laakiin Soomaaliya dadkooda qaar ku hadlo waxa jira dawlad deegaanka oo luqadoodu tahay Amxaari oo dadkooda ku hadlo qaar Soomaali badan gobol Soomaaliya jiro waxa jira gobol iyadana Kenyana oo iyagana Soomaali gobolka looga hadlo laakiin waxa loo baahday waxa la arkay dalal afaf badan oo adduunka ah oo maalinba mid beesha ka baxayo marka akademiyada wixii loo dhisay waxay ahayd in afka Soomaaliga la adkeeyo oo san ku darman afafka dhimanaya wadamada looga hadlaana ay qadarin iyo mansabkiisa siiyaan marka sida igad oo kaleeto igad waxa waaye waa ahaayay goboladaas geeska oo dhan bay wax u tahay meesha lagu xiriiriyo kana waxa way af Soomaaliga meesha laga xiriiriyo Soomaaliya oo ah meesha af Soomaaliga 100% looga hadlayo xarun looga dhigay xarunta maandhoweed baa la furay sanad bishii dhaweeto madaxweynaha Djibouti iyo macaan Soomaaliya furay waxana looga dhigay Soomaaliya waxa weeye inkastoo inta gobol wada leeyihiin Soomaaliya waxa looga dhigay waa meesha kaliya oo dadkeedu 100% af Soomaali ku hadlaan luqadooda koowaadna af Soomaali tahay dawladda aad baa ugu mahadcelinaa Djibouti waxa weeye culays badan bay iska saadhay xoog badan bay saadhay intii dawladdu ay naga burbursanayd oo dhan dadkii afka Soomaaliga saa u hayay bay ahaayeen dadkii xaruntan 100% dhismaheeda ka qayb qaatay bay ahaayeen dadka konton guuradii bay hadda ahayd 40 guuradii baa la dhisay 10 sano mar baa la tagaa 10 guur 40 guuradii ilaa iyo inta dadkii xuskeeda laga bilaabay Djibouti bay ahayd marka waxa waaye akademiyadaas waxa loo dhisay in afka ilaaliso inay eray bixinta soo kororta ay ilaaliso waxay ahayd inay muxuu ahaayay ilaaliso isku xirnaanta gobolada dadka Soomaaliya ku hadla waana la furay xukunta guurada waxay ku ekay December in la qabto shirweyne dad maartay cilmi baarayaal la keeno oo ay dhibta jirta iyo challenge-yada jira ay sheegaan dib baa hadda loo dhigay ilaa June maadaama hawl badan Soomaaliya ay ka socotay marka akademiga goboleedku waxa la rabaa Soomaaliga in ay muxuu ahaayay ilaaliso si uu soo dhiban dawladda Soomaaliya oo akademiyada ka dhisan tahayna waxa la rabaa in ay culayska koowaad saaraan waxa la rabaa in ay muxuu ahaayay wadanku xoojiyo iskuulada Soomaaliga laga dhigo muxuu ahaayay xafiisyada Soomaaliya ku shaqeeyaan hatta darbiyada waxaad arkaysaa California Heblow waxa waa in la ilaaliyo sharci laga dhigo waa in meel walba Soomaaliya laga dhigo waxa la rabaa in dadka Soomaalida ah iskuulada ka soo baxa inay ka shaqeeyaan dalka waa aragtay hadda hay'ad ba imaanaysa Ingiriis qof Ingiriis yaqaan aan loo keeno hadii laakiin ay shaqaale keensato Ingiriiska Soomaaliga Ingiriis ku bedela dad badan shaqo ka heli lahaa dad badan baa Soomaaligood inta ku shaqeeyo proposalada Soomaali ku qora boqol kale oo u turjumi lahayd marka shaqadu qayb ka qaadanaya magaca dawladnimadu qayb ka qaadanaya dhaqankeena iyo afkeena iyo soo jireenkeena qayb ka qaadanaya marka anaga gudiga fulintaana 13 qof Soomaaliya kaliya maaha waxa ku jira reer Djibouti reer Kenya reer dawlad deegaanka heer waxay marayaan jaacadi gaarsiiyaan annagana ma ka faanaaba waxa la dhahaa iskuulkaas Ingiriis baa lagu dhigaa maanta iskuul Ingiriis yahay ma aha waa ina af Soomaaliga ilmaha bartid muxuu naxwihiisa bartid waxa uu yahay bartid suugaantiisa bartid markaas ka bacdi uu macna yeelanaya marka insha Allah waxaan rajeynaynaa in hadda waxa aragtay eray bixino waxa soo kordhay dhalinyarada gaar ahaan ay ku hadlaan oo afkiiba aan ahayn isaga laftirkiisa waxa la rabaa kelmadahaas ay ku hadlaan kuwa macnaha sameynaya ilaa afkaba dad baa keenay Soomaaliya erayadoodaas inaan la yasin kaliya la dhaho ilmihii waxay ku hadlayaan af jinni wax baas bay keeneen iyaga laftirkooda afkaas la aruuriyo la yiraahdo
kontonkan eray oo dhalinyarada hadda maanta ku hadasho intaan macnay samaynayaan eray bixinta ha lagu daro waxaa jira akadeemiyadii muxuu ahaa afka dhaqanka iyo hidaha oo waagi hore cilmi baaristaas u sameyn jiray hadda xoogaa shaqshaqaysa marka waxaa la rabaa waxaas oo dhan iskaashadaan akadeemiyadu shaqayso ee dawladuhu dhaqaalaha bixiyaan ilaan akadeemiyadu kama shaqaynayso haddaan Jabuuti lacagta bixin Kenya bixin Ethiopia bixin Soomaaliya bixin si dadka ka shaqeeya oo xeer gaar ah leh ma aha hay'ad dawladda Soomaaliya leedahay ma aha waa hay'ad akadeemiyada afka Soomaaliga dalalka ku hadlo dhan leeyihiin waxaa rabaa inay dhaqaalaha bixiyaan waxaa la rabaa cilmi baaris fiican lagu sameeyo afka ها marka kantaguurada rabeenan qabno kantaguurada waxa ku jira ilaa 5 ilaa 10 qof oo cilmi baar ah baa waxay wadeen muxuu ahaa inay sheediyaan beebara sheediyaan sidoo kale shirweynaha baa la qaban lahaa gudiga muxuu ahaa fulinta 5 sano mar baa la doortaa macnaha hadda gudiga iyaga 5 sano hore la doortay mar labaad baa la doortay haddana 10 sano waxaan ay gudiga fulinta marka waxay ahayd hadda oo kaleeto in yaani shirweynahaas lagu doorto gudi fulin oo kale marka adigu duruufaha wadanku galay hadda daraadeed ayaa waxa go'aan lagu gaaray in xarunta la furo oo yaani la madaxweynayaashu furaan laakiin shirweynaha laga dhigay June laga dhigo aad iyo aad shaqada gudigu maxay tahay shaqada gudigu waxa waaye waa dhiirigelinta afka inuu saluminin waa xiriirinta muxuu ahaay meelahaas muxuu ahaay wadamadaas uu ka shaqeeyo oo dhan gudigu wuxuu ka kooban 13 qof waxa ku jira reer Djibouti waxa ku jira reer dawlad deegaanka waxa ku jira reer Kenya waxa iyo reer Soomaaliya marka waxa waa in la ilaaliyo afka iyo in meel kasta uu ka jiro yaani meelo lagu barto Soomaaliga si uu dhiman lahayn afaf badan anagana la mid ah dad dawlad la'aan iyo dad dawlad leh afafkooda waa lumay oo wadanka looga hadli jiray adduunka af Soomaaliga luqadii waa soo koomayaan marka af Soomaaligan in la ilaaliyo in akadeemiyadii muxuu ahaa fanka iyo suugaanta oo ilaalin jirtay ay jirto in muxuu ahaa meeshan ay soo kordhiso in cilmi baarayaal yimaadaan in dawladda laftarkeeda qayb ay ka noqoto sababtoo dawladdu haddii san wadanka ilaalin afka ilaalin afku waa lumaya waa inay macnaha ku hadashaa waa in ay ilaalisaa erayadan eray bixinta waa dhalinyarada maanta erayo badan isaga hadlaan eray bixinta runta lagu hadlayo afka dialect baa jira muxuu ahaa waa SNTV oo kale waxa ka baxa af muxuu ahaa may baa ka baxa يعني marka dialectyaashu waa gaar qolo walba afaf u gaar waa leeyahay laakiin afka rasmiga waa Soomaaliga marka Soomaaliga sidoo noqdo kala idaacadaha ka baxa kan la isticmaalo kan wax lagu qoro in la ilaaliyo idinku shaqooyinkii aad qabateen oo kale gudigan fulinta akadeemiyada afka Soomaaliga maxaa kamid ahaa wala shaqooyinka aan qabanno waxa anagu shaqo joogto ah baan qabanaa shaqada joogtada waxa xiriirinaa dhammaan muxuu ahaa laamahaas ka jira Djibouti Kenya Soomaaliya waxa loo cilmi baaris ku soo kordha baa la ururiyaa dictionary la sameeyaa Soomaaliga oo dadka loogu talagalay afka si fiican u aqoon ama luqadaha kala yaqaan ay eray bixinta ka isticmaalaan waxa jira xeerar lagu dhaqmo u baahan tahay in la ilaaliyo waxa loogu talagalay akadeemiyadan oo kala dhaqaalaha inay wadamadaas ka yimaadaan oo yaani dadka akadeemiyada jooga ma aha Soomaali dhaqan Soomaaliyeed kuma lagulama dhaqmayo macnaha waxa la rabaa inay ilaaliyaan tii Djibouti inay ilaaliyaan tii Kenya inay ilaaliyaan dawlad deegaanka marka sida igad oo kale way xafiiska Kenya ugu leedahay baa akadeemiyada Soomaaliga xamar ku taala marka dhaqankeeda iyo siyaasadeedu waa siyaasadii marka dastuur bay waxay leedahay xeer bay leedahay xeerkaas lagu dhaqmaa annaguna xiriirintaas iyo ilaalinta muxuu ahaaye luqadda inaysan dhiman iyo inay muxuu ahaaye ilaaliso waxyaabaha sanadkaas gudaheeda la qabanayo laakiin xafiisku wuxuu leeyahay shaqaale ka kala socda meelahaas oo dhan shaqaalahaas hawl maalmeedkii qaba anaga laakiin gudiga fulinta waxa way shaqaalahaas ku kor ilaalinaa in akadeemiyada shaqeyso caqabadaha idinka hor yimaado oo kale maxaa kamid ah caqabadaha waxa kamid ah dhaqaalaha oo kale dhaqaaluhu waxa la rabaa inuu Soomaaliya kaliya laga marabo Djibouti kaliya laga marabo oo tan iyo waagi intii dagaalada sokay dhaceen oo dhan culayskaas saarnaa dhaqaalaha waxa la rabaa inuu ka yimaado Kenya akadeemiyada iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo xarunta ilaalinteeda waxa la rabaa in Kenya ka timaado waxa la rabaa in dawlad deegaan ka timaado waxa la rabaa in Djibouti ka timaado Soomaaliyana ka timaado Soomaaliya xaruntii ku taala
boqolkiiba boqol af Soomaali looga hadla mas'uuliyada gaar ah saarno ka culus dawladahan de hal gobol ama laba gobol iyo looga hadlo laakiin waxa waaye waa inuu dhaqaaluhu ka yimaado taas waa caqabad oo matalan dad baan af Soomaaliga u aqoonin ba inuu macno u leeyahay Kenya oo kaleeto yani waxa looga hadlaa magaalooyinkan Soomaalida mooyaane kama mid ah luqadihiisa caadiga dhaqaalaha uma diyaariyaan marka inay sanad kasta qoondadii loogu talagalay ay dhiibaan waa adag tahay dawlad deegaanka fiican dawlad deegaanka ilaa jaamacadaha heer jaamacadeed bay gaarsiiyeen ayaga laftirkoodu dhaqaalaha badanaa culayskiisa hadda waxay saaran yihiin Soomaaliya iyo Djibouti marka in dhibaas la buuxiyo aad iyo aad haddaynu inta uga limaano dhinaca akademiyadda afka Soomaaliga dhawaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa lagu qabtay xaflad ay soo agaasimeen dhalinyarada ka soo jeeda Puntland iyo waliba dhalinyarada Galmudug abaalmarin baa jirtay lagu magac daray Mudug Giant Award waxa kamid ahayd shakhsiyaadkii loo soo xilay waliba waxa lagu siiyay shakhsiga ugu saameynta badnaa gobolka Mudug maxaa ku mutaysatay abaalmarinta gobolka Mudug oo Puntland iyo Galmudugba magaalada Gaalkacyo gobolkaas waa gobolka ugu rabshadaha badan Soomaaliya rabshadaheedu ka bilowdeen nabad darro ka jiray almost sanad kasta la isku diri jiray oo dad boqolaal ku dhiman jireen saameyntiis waxay ahayd in internationalka UN-ka dawladaha iyo dad badan oo nabad jirayaal ay nabadaas qayb ka noqon jireen oo haddana laakiin lagu guuleysan waayo sanad kasta marka la gaaro December oo kale ama November oo kale waxay ahayd meel nabad darro ka jirto dadka ganacsatada ah xoolahooda badan ama gelin jirin waxay sameyn jireen reserve كل ولا قحيا دجال كبابلابنية حولها قارن واديجن كذا قار يهمد كامل يفرفر كذا سنسان علاديد باشرتي ومركز توحل الدلو على كل سوع متشرة المركز هذيك دور الصن مدلة جتشوجو ضدك قبلك ولا ما أدري نعم واحد دريمان ضدك لفتو جارس إن أيجت هاي ضلنيا دبانيس إن أيجت هاي ضدك هرمر درهدو هاي السوق ومقالوين ككلمان وبقى إن أيجيهن وحوا وإسكوي ماذا وحيد دهان قضية مدق وأنا أطالع ضدكودا بحال سمية جدية هذا جدي أنا بدو أضيعش ولا لحدا كقابل النعبة وحال سمية جدي جس الحق الكلام يرضى وحال سمية جدي جس الحق الكهوانك وحال سمية جدي كان عصتها جدية صار شقوين جار هاي الليهين هؤلاء بدنا في عناقة صومي وحال سمية عيدا ما بوليس هو اللي هذا عيدا كإسكون أفكار يعني مقالة لبض نعملنا عيدا مو سيربان ومدح وذن كران عيدا كان يسكون أفكار لبض نعمل كقوما أي مقالة كالشقية لأن يرضوا كلوا حي جارين إنه يسدي ساعة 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 بين برنامجه السوق تجانا نعرف طبعا قسميستان برنامج اللي الشاهي الشيقو يعني برنامج كذا كريدون هوين كحيلين حفيز عادي يعني قلب هذا قفدون مقاية وكلام مثله مقاعد هو مركز مسامي مركز مقاعد وحنا نقطي قريب بدل لقى بالسوق أنا أحسي إنه نقضوا قناع سترتنا شركة بدل أي محمد سوسيادان مقاعد ويناتي يعني مركز شوكتي لحسة أهلنا مزديد ساعة بيننا يعني إلا واو كبريد كام دقاري فريهين مركز إنه سوسيادية أنا ونحن كمل هاي ذاتي كشقية شنتي إن دجالدان استاجان إن لو ولا لوبو إن مقاعد مركز لقوا ذا الشقية إن بديد الشقية هذا ما يلاح وقعد بشدو كهري وحكم المية وقله حالا لك لا دعاء لكن ما كيد عام بديد تجا ولا ولا كل وريتشيا يوحي اللي سدلي استاذ هاي شو حيابا كلنا هذا استعمال الجرين وحاكم ده يعني وحوا دعايا الدون كوحال بدلا وحوا دعايا وحوا الصمانية يعني أنا لقيت شوابين oo laga xaala laakiin taas aad lagu guuleystay marka de anigu qofka ugu saameynta badnaa baan haye anigu ma dhihin Mudug Giant Award halaysiiyo laakiin de dhalinyarada iyo dadka ka shaqeynaya gobolku ayaga waxay sameeyeen website ay muxuu ahaayay ganacsiga ugu muxuu ahaa sanadkan ugu fiicnaa muxuu ahaayay loo codeynayay marka codayntaasi ku soo baxday ma aysan ahayn wax dhalinyaradu iska jeclaatay kaligood ma aysan ahayn waxa ahayd codayn wax ku soo wada baxay markii lagu aqoonsaday shakhsiga ugu saameynta badan gobolka Mudug maxaa dareentay wallahi ma horta mid farxad waa dareemay sababtoo ah miraha aad beertid in la gurto yani farxad ay ku tahay
aniga marihii aan wax ka beeray oo ka shaqeeyay oo nabadeeda ka shaqeeyay oo dhalinyarada furmaha intaan ugu tagno aan dareensiinay xataa war haddaa rabtaan haydan adeegsadaan dowladuhu laakiin idinku saaxiiba mararka qaarkood habeenkii oo kaleeto waxay samayn jireen waryaa hebelow sigaar ma haysaa waa labadii iska soo jeeday biyahay kala qaadan jireen sigaarkay kala qaadan jireen yani ilaa hadkaas laga soo bilaabay marka in mirihii aan wax ka beeray la gurto runtii farxad bay ahayd yani in lay abaalmariyo 100 jeer lay abaalmariyay laakiin yani in dadkaagu dareemaan yani ina muhiim u tahay ayadana wax kala farxad abaalmarintaasi maxay kaga duwaneed abaalmarinihii hore aad qaadatay waxay tan waa wax la beeray geed marka inta fiyooro maanta gurigaaga ku beertid aad aragtid maanta dama asoo la harsado geed weyn uu noqdo oo la harsado oo dadka faa'iidaan wax weyn bay tahay tan marka waxay uga duwanaadaa aniga gurigayga xafiiska ilaa 100 xabo abaalmarina way taalaa yani laakiin tan waxay iga duwan tahay yani waxay ahayd miro la beero soo baxay magaalada isbedeshay muxuu dhismayaashu isbedelay laamiyadii oo ku soo kordhay dadkii walaal ah aan la dhihin hebel waa reer hebel mar waxaa jirta dadka markaan ka keenayna dhinacaas galmudug ay nagu qaadan jirtay $1,000 camal aan ugu talagali jirnay staafkooda dadka ilaalinaya baabuurta lagu soo qaadayo intay kula joogaan awalwalayso isleedahay arbaa lagu soo weeraray laakiin hadda waxba nooma qaadato hadda habeenkii awaadka aan muxuu ahaa la bixinayay 8 saac ka soo baxna yani waxa lagu qabtay hotel weyn oo la Global Garden wuxuu ku yaala galmudug dhinaceeda mar aan ka soo baxno gurigayga imaado baabuurkaygaan kaligay watay askari lama socon 8 saac baan ka soo baxnay 7 saac iyo bar meelahaas dad baa sii jooga waliba sii caweynayay oo dhalinyarada oo kale way naga dambeeyaan waayahay caashiga la diiriye ma gobolka mudug oo kaliya bay miisaan ku leedahay may aniga dadku waa yaqaanaa يعني قروان كشقين شري عاشق له حواي شخصي وحايد ربطي إني قبضته عن رسير ضلهين أنا هدان دمعنا وحقبته مكالها رو يعني مليه نحوها هاي ماشان شقبكم مليه ذو قلت هدان ما أنت كشقين دلسن تي في 24 hours بنقلنا هي هنا نقليو هجاشيو قرحيو كشقيو دتك يدقليو تغبروا يعني قروا ما كان شوقي وزير كأهانا يعني وزارتها موقدة هي وزارة ديال إلا حرم كست محمد بقول كست حرم كدستي يعني دقالة في عن له عن محمد الدولة بكبر ينين أذي كبر ينين ضد كذا تبرتي ما أنتي قبلها يجي أن تبري إلى شقيناي وزارتها ولا ناس كم موقدة واي ما لها ولا ناس كم موقدة واي لأن يريد إلى شقينا قاربة الشركة ذي وين مضحكة قاربة يعني وسير النقدي قاربة وسير كحيان النقدي Soomaaliya ka shaqeeya oo haddana ka shaqeeya marka aniga gobolka soo tago Soomaaliya yani waxa aaminsanahay dadka degan inaa muxuu ahaayay oo kala aan ahay sida macnaha la isu dhaweeyay ama la iiga yaqaan marka macnaha mudug waa ma deganahay deegaanku doona place better than home baa leeyahay way ala guriga aad deganayd waay macnaha saasay aniga ii dhaweystaan ma ahane anigu meelkaasaan ka shaqeeya Puntland oo dhan baan ka shaqeeya halka magaalada hadda magaal aan joogno meel yaada xamxamaa waxa laga dadka garow jooga inay sar aqoonin xataa badankooda ama hadda la bartay la yaqaano 20 sano ka hor baa iskoolka dhisay oo iskuulkii aan ka dhisay oo weyn intaasoo 100 oo arday ka qalin jabis xarumihii aan garow ka sameeyay dagaaladii intaan la wuxuu ahaayay dawladda Puntland la dhisin dadkii dhalinyarada ah ka baxay وبنتلان ودن أي هيد إلى بوساس عن كلهن إيل بان كلهن جريبا بان كلهن برتلان كلهن مقالوين كلهن بان تدكي كبح وبقى تقلب بلاوي ما أنت قاربة وسيرة كونسلتنتية للطليال دولة هاي أدها وين كشقية مركي يعني أنا وحن قبائلنا سوالي ودك الشقية habeenkii lagu siinayay abaalmarinta waxaad jirtay sheeko dhalinyarada ka sheekaysay ujeedada sheekadaas maxay ahayd way macaan habeenkaas dhowr boqol dhalinyaraha joogtay dhalinyarana waa taqaan khudbada ma jecla waxay rabeen farxadaas iyo muxuu ahaayay yani bay u yimaadeen marka inaad khudbadu la soo istaagtid yani waa inaad cabiri ka dhaad dadka alla joogtid iyo wax ay rabaan marka waxaan u sheegay sheeka uga sheekeeyay sheeka waxa waa true story dhacday waaye waxay ahayd wiil dhalinyaro ah reer aad daris ahaan jirnay hooyooyinkoodii aan saaxiib ahayn baan ayaan maalin iskaga soo horbaxnay magaalada
markaa magaalada isaga soo baxnay baa waxaan ku reed xagee waayadan jirteen waayadan idin ma arag marka wuxuu ii sheegay inay guureen inay mar Uganda tageen Nairobi tageen meel kala guureen marka wuxuu yiri maama aniga soo noqday iyo gabadhii reerkii qaar soo noqday bas waxa bas baalna isku imaan doona aan baxafiiska igu yimid waxaan ii waran xaaladaha ka warano marka wiilkii isbedelay oo dhaqankii hadalkii markuu ila hadlayo qof aad ila sheekaysanaa waay laakiin waxaan dareemayaa in wax badan khaldan yihiin marka wuxuu dhahay maama aniga waxa waaye cabaara maqnayn dhowr sano maqnayn walaahi waayuna waa jeexjeexa marka waa jeexjeexan waa fahmi waay ma ogtaa marka sheekadii sii waday indhaha inaan taagay buu arko wuxuu yiri sheekadii waxa waaye waayahana jeexjeexay waa soo noqday buu yiri xoogaa ka yacyacayguna waa batay sidii ka yacyacayga iyo waayii jeexjeexana cidii cabsatay waxa isdheen ninkan timaha amudeystaa ninkan timaha deystaa marka tooyal ay dhagax dhiga marka anu waxa uu ka hadlayo dhexbid waa ka fahmi waa marka waxa la dhagax dhigay iyo dadka yacyac ku dhacay waxa soo fahmi waa marka wuxuu dhahay aniga go'aanan ku gaaray mar haddii intii aan bood ururdi karay yacyac sameyn karay aan yacyacay reerkeena ii dhagax dhigeen aniga waxa waa iskabeeyay buu yiri shaaliyaan ku noqday waa iskabeeyay lugtaydan taagtay gabadhiina kooy hadda ii keentay alxamdulillah fiicana marka aniga erayo cusub oo tiro badan waxba ka fahmi waan marka sheekadii oo bedel waxaan ku iri ha ma masaatihin yartii ka war walaashahay wallahi yarta ayada laftirkeeda hadda waxa waaye ayada laftirkeeda ayada dhagax dhigatay looba dhagax dhigin ayada dhagax dhigatay waa dhagax dhigatay uu yiri koomar soo kufay dhagax dhigatay YouTube waxayna noqotay buu yiri muxuu ahaayay social media bay waxay ka noqotay buu yiri fiisyo badan haysataa caan waaye aad u fiican tahay waa iska dhex dhigatay ayada laftirkeeda lugteeda waa taagatay maxaan ku dhahaa alxamdulillah aad reerku u fiican waa yaabaro marka sheekadii oo dhan waxaan ka fahmay marka in wiilkan suuqa si fiican maaragtay isku daayay in xoogaa waayii soo tufeen in muxuu reerkii ay dumar naag siiyeen in ilma loo dhalay inay fiican hadda u degay laakiin afsaaligaas dhalinyaro ha ku taginin afsaali wax kala waaye waa luuqadeena ku dhalateen hooyo waxa la rabaa in la ilaaliyo dhaqanka iyo afka hada sheekadaas marka u sheego waxa 500 oo dhalinyaro ah waxa u sheegaya afkaan ay ku hadlaan nusan af aadi ahayn afkaasna uu afdilayaa waxyaalaha li afdilayaasha waxa kamid ah marka luuqadaada luuqad kale ku dhaxdadid aruu marka hadlayo kala shan xabo ingiriisi raaciyo afdilaa dhaha marka dawladda dhamayd oo muxuu ahaayay afka la rabay inay ilaaliso ayadii laftirkeeda waraaqaheeda ku soo saarto ingiriis waa afdile dhalinyaradii mustaqbalka oo wadanka inay ilaaliyaan markay ka yacyac iyo jeexjeex iyo lugan taagta iyo timaa ii baxay iyo waxaasna afdilayaasha marka waxaasna ilaaliyaan baa uga jeeda aad iyo aad baa mahadsan tahay Caasho Geela Diiriyo kaga mahadnaqaynaa waraysigaaga marar kalena waa rajeynaynaa inaad Dalsan TV soo fariisatid oo arrimo kale aan ka waraysano gabi ahaanba daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay Marwo Caasho Geela Diiriye waxaad kala socoteen TV-ga Dalsan xaruntiisa Garowe anigoo Maymuun Cabdirisaaq ayaan barnaamijka idin daadinayay si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo Next kadibna Confirm ugu dambeyntiina gali MPin-kaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta